Ururada bulshada rayidka ee caasimadda Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ku doortay hoggaan cusub iyo ku xigeenadiisa. Munaasabadani doorashada ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirro, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn munaasabadani ayaa waxaa ka hadlay xildhibaano, wasiirro iyo mas-uuliyiin kale. Waxaan rabaa meeshaan inaan hambalyo uga diro guddoomiyaha la doortay iyo ku xigeenadiisa, dhallinyarada, ururka bulshada rayidka, ka baaqlabaan ahaan waxaan leenahay hambalyo. Markaan hadlayno kaligayna ma nihin, waxaan xambaarsannahay baaqlabaankii guud. Waxaan isleeyahay waxaan u mahadceliyo baaxada doorashooyinka qoladii guddiga doorashada sameynaysay, oo runtii aan isleeyahay intii tabar waa la dadaalay in la sameeyo si hannaan wanaagsan ay ku baxaan doorashooyinku. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan u hambalyo sidoo kaleeto guddoomiyaha iyo guddoomi ku-xigeenka cusub ee la doortay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo keliya hambalyada markii laga soo tago dardaarna imaanaysaa in lagula dardaarmo 230 qof ee ku dooratay ee maanta wada mashxaradaysa berita shaqada hadii loo laabtay inta ku eedeynaysa ayaa ugu horreysa. Wasaaradda arrimaha gudaha inay joogtay ayaa lagu markhaatiynayaa, marka markhaatigaas waa qaadanay wada shaqeyn oo wadaagi doonaa. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dadkii ku tartamay Cabdifataax, Cabdiraxiim iyo qolada la shaqeynaysay. Waxaa maanta halkan loogu tartamayay guddoomiyaha ururka bulshada rayidka ah, waxaa ku tartamayay Cabdiraxiim Axmed Maxamed iyo Cabdisalaam Ibraahim Axmed. Sidaa daraaddeed waxaa tanaasulay Cabdisalaam Ibraahim Axmed, sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay guddoomiyihii Cabdiraxiim Axmed Maxamed. Ugu dambeyn waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cabdiraxmaan Axmed Maxamed. Qiimaha leh codkoodaiisiga anigana waxaan ballan qaadayaa insha allahu tacaala isku xirkooda maaragtay wada shaqeynta. Waxaan hawshana hortaalla arrimaha bulshada civil society noocyadeeda kala duwan way ballaaran tahay. Hadda isla halkan xaadirkan waxaan ku magacaabayaa xogeyaha guud ee ururka bulshada rayidka Cumar Cusmaan Cali Sow. Liban Abdullah Maxamed, Liban Lakiman, Star TV, Jowhar.